waxa magaalada oo dhan xarunta gobolka Dadmir lagu soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka soo dhaweeyay xisbiga mucaaradka ee wadani gaar ahaan garabka haweenka heer qaran waxana mas'uuliyiintaasi dowladka magaalada oo dhan ku soo dhaweeyay mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Dadmir waxana hoggaaminayay mas'uuliyiintaasi ka socday heer qaran gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran Marwo Foosiye Kayse Faarax gudoomiyaha ku xigeenka garabka haweenka Marwo Deeqa Cabdi Caaqil gudoomiyaha ku xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadani ee heer qaran Marwo Milge Maxamed Cilmi Sanbalooshe afayeenka garabka haweenka heer qaran Marwo Kowsar Xaaji Dahraan xogayaha maamulka iyo wacyigelinta Marwo Ifraax Xuseen xiriirka gobollada iyo degmooyinka Marwo Aamina Guure waxaana waftiga loo soo galbiyay xafiiska guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani uu ku leeyahay magaalada Oodwiin ee xarunta gobolka Dadmireed waxaana halkaasi ka hadlay isla markaasina mas'uuliyiinta ku soo dhaweeyay mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Dadmireed gudoomiye adiga iyo waftiga ballaaran ee hoggaaminaysaba waxaan ku soo dhaweeyaynaa gobolka Dadmireed gaar ahaan degmada Oodweyne ku soo dhawaada aan idin leenahay gacmo furan iyo qalbi buuxa. Gobolkan Dadmir waa gobol ballaaran, waa gobol ka kooban 4 degmo iyo 64 magaalo waaweyn marka laga reebo kuwa yaryar. Waa gobol bari xuduud la leh gobolka Togdheer, waqooyi xuduud wuxuu la leeyahay gobolka Saaxil, galbeed xuduud wuxuu la leeyahay Maroodi Jeex, koonfurna wuxuu la leeyahay Shilalka Sanaad ee ismaamulka Itoobiya. Sidaa awgeed dhammaan dadka ku nooli maanta waxay diyaar u yihiin inay codkooda iyo muruqooda iyo maalkoodaba siiyaan xisbiga wadani. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan maanta ku soo dhaweynay wafdi heer qaran ah oo ay hoggaaminaysay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mudane Mr. Milgo iyo xogayaashii xisbiga afhayeenka heer qaran dhammaantood waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan laa fayow. Waxaa leenay dhammaantii soo dhawaada gobolkiinni baa timaadeen, dadkiinni baa u timaadeen, laydi soo dhaweyn maayo. Waxaa noo timaadeen maalin qaran oo maalinta aynu qaadanay xornimada dadka iyo dalku fasax ku jiro. Waana idin soo dhaweynaynaa, waynu isu wareysan doonaa, waxaa xoogeen noo sidaana waynu kala qaadan doonaa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay oo aanu horena ugu shaqaynaynay inaanu xisbiga iyo arrimihiis ka shaqayno. Gobolkii Dadmireed kurtigiin baa nagu soo dhaweynayna, waana ku dhowdi. Mid kalena waxaanu sheegayaa inay doorashadii nagu hayso nagu soo dhowday inaynu baraarugno, inay innaga ku dheenayn wacyigelin samayno, inaynu wada dee qof waliba shaqada halka taagatay kaga hagaaga ayaynu kurtigeenba diyaar u nahay. Soo maaha doorasho soo diyaar uma nihin, xisbigeena soo ma garab taagnin, marwooyinkana saasaan kusoo dhaweynayna. Halkan maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa gudoomiye ku-xigeenkii guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani, gudoomiyihii garabka haweenka, afhayeenkii garabka haweenka, xubnaha kale ee garabka haweenka ka tirsan, waxaan idin leenahay ku soo dhawaada gobolkiinni, ku soo dhawaada gobol idinlaga jecel yahay, ku soo dhawaada gobolkii Dadmireed oo isbeddelka Jamhuuriyadda Soomaaliland horseed u ah. Dhankooda waxa iyaguna halkaasi ka hadlay isla markaasina ka warbixiyey ujeeddada safarkoodani mas'uuliyiinta ka socday xisbiga mucaaradka ee wadan iyo heer qaran. Aadna waan idin ku mahadnaqayaa soo dhaweynta quruxda badan leh aad na soo dhaweyteen, aad baad mahadsan tihiin. Waxa aanu maanta ku soconnaa ilaa iyo ceergaabo aanu nahay heer qaran iyo gudoomiye ku-xigeenkii inantii hoggaanka inoogu jirta xisbiga, inanta abaabulkii wacyigelinta ah, iyo saddexda hablood oo kale, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee garabka haweenka, afhayeenkii, abaabulkii gobollada iyo degmooyinka ayaanu kala nahay. Kulligay kuraasiban ku fadhinaa ma aha inaan nahay wafdi caadi oo iska socota. Waxaanaanu fakarnay in aanu idinka idinku soo horeyno reer Dadmireedo sababtoo ah bari iyagaa ugu xiga koonaha marka bari la tilmaamayo. Marka sidaa la ajligeed idinna aada baan idinka mahadcelinaynaa. Maanta waxaynu u baahannahay reer Dadmireedo aanu aada uga qiiroonay anigoo muddo badan ka maqnaa Dadmireed ama Oodweynaba wadada xumaanteeda inaan wada haysanin. Waxaynu wada ku heli karnaa iyo waxyaalaha reer Dadmireed ka maqan ama Oodweyne ka maqanba waa isbeddelka. Isbeddel inaynu raadinno oo doonno qofkii inoo samayn lahaa wax kasta oo ummadda bini-aadamka ay u baahan tahay ee gobolkan Dadmireed ay u baahan tahay. Dadkii samayn lahaa waa idinka, waa shicib,
وإن أي نقطة إن الدداشان ما أنتوا حامد يكون مسيد الليدين شاقي إن أنا نجسو إن أنا نجبر عرشنو إن أنا نبين أجانو خاصنا ويسو ورسان إنها دي إلهي إدمو أنا بوحان النهاي إن دا إن داين بان النهاي وفتدي بلادنا يوي نقدم بي سواني إمان إيسا هدي إلهي كردقو مدح دي تسبقة وجوستة ريسي أيا إمان أيا أنا قونا كورقال أيا نؤمني سيدان قبل الله إيا بالهداء يقول السنين يعني إيه جيني وحن إصلاحين ده بالهداء يدونك كثير فرع أيام نوعين فرع بعد نوعين مركان في وناك أول وينين وان وجوه خيسين يكون شيء وحن من الأول وين كوا أن كبلونا أنا ها أنا ما أنتوش أنا وو يكون شيء أداب شيء شيء أدوس إلى هيدين وأدين كوا بلاد الهيدين هذي إلى هاي لحظة إنه كسر ما أنت متأجلي ما أنت لقى بلاد وصلنا هاي هاي أولي هي بنتي شفنا كارتينين لشينا كارتينين وبرنينا تسيني إيجينا وإنا الكارتين إلى شنا وقفل أحس بكتير ومسيو فيه با يقول لي سيدي بقول لك ذا شو كارتين سيو أبادي وقلت لك إن شاء الله استترى حفيس كنا ونفرنانا ياساسا نسقيننا أنا وادي ما أسن في دير زي رود وينه ما أنت هوشنا نورنا ما ها هول الحنف ودا هذا يعني إسكا عادية ما هلكي وهول مالمات وهول أندون إنه إنا نفعل بوجادنا سيدا أيو السعودان هولها قبلانو garahan arimaha haweenka sida ay u socdaan shaqada haweenka sida ay u socoto sababtuna waxay tahay haweenku waa laf dhabarta xisbiga waa laf dhabarta mar walba wax soo saarkeedu wax horumarkeeno marka arimaha haweenka si gaar ah ugu socono si guudnaan eegayna gobolada sida ay u shaqeynayaan waxaan lay waqti bari iyo galbeed ba tagi doona hadii Ilaahay yidhaahdo maanta waxaan ugu soo horeynay gobolka baad mareed magaaladiisa ama gob degmada soo dhawayne waana ku mahadsantii soo dhawayntiina waana wada hadli doonaa waana sheekaysan doonaa wixii qabyaa iyo wixii horumarba oo isleegi doonaa wa maxamed axmed awul maxamed joker telefishanka caalamiga saab magaalada oodwine masha Allah soo dhawada la jaanqaad shirkadda telesom maxmed waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda انتو سو قدلانايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حديد نمبركا قابن 121